halkan aad u jeedaan waa wadanka Buljam gaar ahaan xarunta iska dhiibay meesha qaxootiga u jeedaan dadka se u jiifaan tani waa ku imaaneysaa dhibbaa soo maraysaa saan laakiin waa kuu dambaysaa ninkii wadankiisa ka soo tago jog laga kari waayo isaanaba u dambaysa ma u jeedaa dadka se u jiifaan qof kasta meesha hadda qabow baa jira hadda oo micnaha hadda maal cadeeba laakiin qoraxdii ma muuqata micnaha dadka meeshay joogaan ise u jiifaan waa arag kartaa cid xataa micnaha kaa naxaysa ma lahan hadda waxaa meesha jeefa waa qof saan u duuban yahay dadki waa dad iska qaxooti ah qaxootiga maday kusoo galeen inta laga qaabilaayo bilaa noqoto laba bilaa noqoto marka lagu qaabila xataa meel laguma geynaayo meel waxa lagu geynayaa oo rooti umaa ku cuntid maogi meerka laguma geynayo meel aa ku nasito laguma geynayo wadanka waa qurxan yahay qurxadiisa maxay kugu taallaha aday gaajo kugu haysaay adaasaa banaan ku jeefanaya yurub yaman aragta ayaab aragtaa baqul jirada yurub aragta ayaab aragtaa meesha ka jirta wadanka wuu qurxan yahay waa kana saa wey calankiisu akaa dadkiisu akaan way socdaan laakiin adiga meesha wax kugu haya mataqaan wadankaaga soo nacda laakiin dadkan wadankooday dhisteen saanaa kuu dambaysa qof kasta hadda kuwa hadda ujeedaa soo socdaa carab waay meeshii qaxooti ku yimi ninkan day meeshuu jiifa kursi u jeefa weligaa wadankaaga intaad joogta kursi ma ku saaxatay kursi saar ma ku saaxa meesha qashinka lagu shuuro hatanaa meeshu asaga jeefa lo hatanaa yurub wuuna joogaa waa dareemi kartaana umaleynaa dhib ka jira meesha bal wadanka fiiri wadankan quraxdiis makaa aragtaan qof kasta wuxuu isleeyahay ama amaabataga laakiin wax ka soo reebaasa inaad banaan saaxato.